hoggaan ku xigeenka xafiiska nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida mudane Cabdullaahi Maxamed Cabdi oo shir jira ay ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay in la xalliyo shaqooyin u dhaxeeya beelaha walaalaha ee degmooyinka Tuluguuleed iyo Jinacsani ee deegaanada Oromiya iyo deegaanka Soomaalida. Hoggaanku waxa uu sheegay in ay talaabo sharci ah ka qaadi doonaan dad uu ku eedeeyay inay dabada ka riixayaan colaadaha u dhaxeeya labada beelood ee walaalaha ah degmo ee Tuluguuleed iyo Jinacsani. Marxaladda nabadeed ee la abuuray iyo dadaalka lagu bixiyay iyo midho dhalka aan ka filayno inay nabad waarto labada degmo populationkooda ama dadkoodii hadda koor colaadda siyaasadeed ku barakacay inay si xasilooni iyo nabadgelyo ku wada noolaadaan ayaa waxaan jeclahay in warbaahintan iyo baahda warbaahintu ay dadka u gudbiyaan si hufan. Colaadda ka bilaabata halkaasi ma ayna ahayn colaad dadka ka dhex bilaabatay ama labada beelood ay wax isugu yimaadeen iyagu sida caadada ah inay ama xoolo kala dhacaan ama ay dhul kala qaataan ama dagaal colaadeed soo jiray aaro ama aana amuun ahayn. Wuxuu ahaa dagaal ay horeysay iyo colaad ay horeeyeen siyaasiyiintii deegaanka ka horreeyey naga horreeyey oo ay ka dambeysay EPRDF xubnad dana gaara kale bulshooyinkii Itoobiya inay madaxa iskula jiraan oo ay heshiyaan si sistamkooda siyaasadeed aan loogu helin la xisaabtan dhamma oo dadka iska horjeedaan. Hase yeeshee isbeddelku intuu bilaabmay kadib waxaan isku daynay ka keli lahaan annagoo kaashanayna deegaanka Oromiya oo kale ciidamada Makalakiyaaga inaanu deegaankaas xal waaro nabadeed aanu ka dhalinno. Kow waxaa hormuud noogu noqday oo sabab u noqday inaan xabad joojinta koowaad samayno odayaasha labada dhinac oo aan dirdhaba ku shirinay oo 24 qof ahaa 12 iyo 12. Kadib waxaan ku shiray goob la yidhaahdo Marar, goobtaas oo aan ku hirgelinay xabad joojinta koowaad. Hase yeeshee muddo fara badan oo sanadii 4 bilood ku dhow had iyo jeer aan ugu wadnay shirar waano heshiisyo si xal waaro nabadeed loo helo, taasoo ka bilaabatay deegaanka Oromiya iyo deegaanka Soomaalida labadooda madaxweyne in ay meeshan go'aan ka qaataan si hufan oo isku midan ay uga wada shaqeeyaan ayna ka go'naato nabadda iyo xal u helidda labadaas deegaan. 4 maalmood ka hor waxaanu gaarnay inaan dadkii muddada colaadda dheer ku jiray uu nin walba goobtiisii ku noqdo. Dadaal labada dhinac laga sameeyey oo Tuluguuleed cidii kasoo barakacday ay ku noqoto, cidda Jinacsani kasoo kacday iyo cidda inta ku hareeraysan ay halkooda ku noqdaan. Haddaba ku noqoshadaas lafteedu ma aha, waa bilow. Ma odhan karo nabad waarta la helayaa in fara badan oo diidan xasiloonida deegaanka oo siyaasiyan u diidan oo dadku inay isku dhacaan ka shaqaynaysa laftoodu turxaan iyo turunturay nagu tahay. Laakiin waxaan isla qaadanay dadka labada degmo ku noqonaya iyo dhammaan maamulka Oromiya iyo maamulka Soomaalida in hadday 100 ruux xataa u dhimanayso aana joojinaynin oo aanu ka gudbayno laakiin aan la halgamayno. Bilowgaas fiican ilaa iyo hadda dadka aanu celinay labada dhinacba waxay ku dhadhawaanayaan 5,000 oo qoys bay ku dhawaanayaan, qoys ahaan marka la yidhaahdo. Dadkaas oo nin walba halkii uu 2 sano ama 3 sano ka hor kasoo barakacay ku noqonaya beertiisii iyo gurigiisii, hadduu gurigiisii nool yahayna gurigiisii gelaya, haddii kalena sidii uu gurigiisii dib ugu yegleelan lahaa. Sidaan Cabdi Xarago, wararka telefishinka Star, Jigjiga.